Io no me tuve chute en vez de eso sutere se paje de lo como pielanche chirte tirian que chirchir que esa marca si no pulse de tirian que hace ahí paje wein a un cabin a un wat tirian que hace la capela vi terasa lugo grande yo como a un gudo wey la que helicoro pieja esa marca si no lo si lo lo codo ripio de madashani aya waha y culmise mesulin madah dakamed wahkerat kurbachur y etat que tirian que hace ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay bulshada deegaankaasi waxaan ay guud ahaan nabad baan nahay baahidayada biyaha umaan ka hadlaynaa dee sifeyntii hore ee la baadhay waa laga soo sheekeeyey tasaakee xaqiijintana waa la wadaa marka baahida biyaha horta dee maalinba maalinbay ka xuntay maanta maalin nagaga xuntahayba ma jirto ilaa iyo 2018kii xilligan dhulkan degnay iyo maanta maantay nooga xuntahay sababtoo ah maanta berkadihii iyo ballayadii awal ballayga wuxuu na gaadhsiin jiray xitaa bisha saddexaad buu na gaadhsiin jiray berkadihana waxba noogu hari jiray maanta bishii sagaalaad ba way naga wada gureen labaduba berkadihii iyo ballaygii ba iskareen bannaankan iskula soo baxnay biyo la'aan ilaaha boqorkaan ka sugaynaaye cid kasta oo danaynaysa ama wax ka qaban karta codsiga iyagaas waxaan leenahay warbaahi biyood halanaga soo gaadho baahi biyo la'aaneed halanaga soo gaadho marka waxaan leenahay dad iyo dowlad iyo walaal iyo wax walba war ama muslim ah adigu waxaan leenahay dhammaantood waxaan codsanaynaa cid kasta oo codkayga ahay gaadho in haraadka lanaga soo gaadho biyo la'aaneed waxaan nahay dadka jirjir dadka beesha ee jirjir baan nahay ee biyaha loo doonayo aada iyo aada baan biyo baahi ugu qabnaa waxaa jira ballayaan lahayn way naga gureen berkadaan lahayn way naga gureen dhibaato weyn oo biyood baa nahaysa waxaan wixii wax danaynaya ee islaama aan ka codsanaynaa in biyo la noo qodo oo lanaga caawiyo halkan biyuhu dhowr goor baa la baadhay maantana waa la baadhayaa annagu waxaan aaminsannahay inay biyuhu bad yihiin oo jiraan dadka baadhayaana ninba waxbuu noo sheegayaa laakiin waxaan ku baahi odaanu qabno ilaahay inuu ka dhigo bad ka dhigo ayaan rajaynaynaa biyaha hala naga caawiyo wixii islaamiya biyaha ha naga caawiyo baahi dhibaataysan oo aadaan qabnaa bulshadu way kadeedan tahay ceela u aroorto ma le jiif caaqil cabdi axmed ciide oo isna goobta ka hadlay ayaa yidhi dooxi jirjir waxaan dhakeentay baahi biyoodu ka jirta in la eego halkii biyo laga heli lahaa hawshiin hadda la bilaabay waqtiyo horena way jirtay oo maarkaasa la baadhay maanta waxa loo yimid dee meelihii hore ee harow loo baadhay hubin in la hubiyo haddii ilaahay yidhaahdo baahi biyo darteedna degdeg loo bilaabo haddii ay suuragal noqoto xagga eba laga helo ilaahayna wax ka baryaynaa in la helo biyo badan oo ballaadhan oo dadka ku filan maanta xaaladda halkani ballay bay ka cabi jireen ballaygu guran yahay sannadka roobka ayaa ku yaraa maa ku badiin abaar laga guurayo ama la qaxo dhibaato waaweyn ma qabaan laakiin waxaa jirta baahi biyood baa jirta haddii ay waayaan oo xagga eba laga waayo oo biyo la waayo oo taal la waayo maantana dhibaato badan baa jirta oo biyo la'aaneed ba ka jirta ilaahayse waxaan ka baryaynaa in la helo sarfeygii afraad ee ku baarayno biyaha deegaankan oo aada u dheer deegaankan wuxuu leeyahay ballayo iyo berkado fara badan sidaa darteed waxaan gaadhnay xilligii ay dadweynahan u baahan lahaayeen riig loo qodo oo laga soo saaray biyaha dhulka hoostiisa guddoomiyihii hore ee gobolka sanaag injineer axmed cismaan xasan oo ugu dambeyn madasha ka hadlay inta waxaynu joognaa sida uu jiifkuba sheegay waa jirjir arrintaanu nimina keliya waxay hadda ku qotantaa uun ama ujeedkeedu yahay inaynu baadhistii biyaha baahidii biyaha loo qabay oo sarfeyga saddex jeer oo horeba horey looga sameeyey oo kala duwan kii u dambeeyey ee la sameeyey waa sarfey aada u ballaadhan oo sida horey loo sheegay ilaa 10 meelood laga calaamadeeyey laakiin ay ugu muhiimsanaayeen saddex goobood ay ugu muhiimsanaayeen oo saddexda goobood ee biyaha lagu sheegay ay tahay si hawshii loo bilaabo annaguna saddexdii goobood baan mar kale haddana u keennay sarfey laba maxaan ku dhahay baadhis labaad si loogu sameeyo baadhistaa labaad waxay sheegaysaa saddexdii ceel saddexdii goobood ee ugu muhiimsanaa inaynu mar labaad haddana intaanaan riiggii dul keenin la ogaado biyaha ku jira maxaan ku dhahday iyo beerawar biyaha ka soo bixi kara inta mitrkiiba ka soo bixi karta si loo ogaado waana tii ugu dambaysay runtii taa aynu maanta
keenayn wada dhanahay waxaan ku rajaynaynaa ilaahay idinka ilaahayna ka baryeyna inay noqoto baahida biyaha tii laga bogsan lahayn inay noqoto waan ilaahay ka baryeyno inuu biyo badan saddexda goobood lay noogu tilmaamo lay noogu sheego way jirtaa oo biyo la'aan ba deegaanka ka jirta wadarkaysaan sidoo dhulku yahay ballayga hadda dadku ka sii cabayeen biyihiisu way ka dhammaadeen baan leeyahay ilaahay waxaan ka baryeynaa horta raxmadiisa inuu ilaahay noo keeno gacanta ilaahay baa lagu dhargahay ilaahay waxaanu ka baryeynaa inuu maxaanku leedahay roob inoo keeno jiilaal iyo guma kala laha ilaahay markuu raxmadiisa ku siinayo xilliguu doonaabuu ku siinaya ilaahay taasaanu ka baryeynaa cabdirasaaq cumar macadowliyo telefishinka c b a bora